kulanka golaha shacabka Soomaaliya oo maanta ku furmay koromkii ugu badnaa tan iyo furitaanka kala fadhigan ayaa maanta waxaa la horgeeyay qoraal ay soo gudbiyeen guddiga maaliyadda golaha shacabka ee Soomaaliya. Qoraalkan oo ay ku siixinayeen 12 mudane ayay isku khilaafeen guddiga akhrinta qoraalka kadib. Xubnaha guddiga maaliyadda golaha shacabka oo ku kala aragti duwanaaday qoraalkan ayaa ka hadlay kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay leeyihiin ujeedo siyaasadeed iyo dano shaqsi. In ujeedo gaar ah laga leeyahay waxaad ku garan kartaan sida loo hareermarsiiyey xubnaha guddiga joogtada ah. Waxaan mar kale ku celinaa inaan aad uga xumahay in xubnihii guddiga oo joogay intooda badan ay ka hadlaan halkan oo ay dhahaan maanaan joogin. Hadda qofku hadduu sidii shalay inuu waalnaay maanta isaga kaa dhigo kudhaa, qofkii shalayad aragta oo kula fariyay aniga maba ahayn buu igu riyootay. Wax laga qaban karo Ilaahay abuurta lama arko xubnaha golaha sharafteeda. Guddi soo gudbiyo qodobka 62 faqrada 2 waxay sheegaysaa waa inay ku cad yihiin magacyada xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay warbixinta, iyadoo aysan ku qornay oo aysan ka saxnayn inaan guddoonno inaan hortii la keenno sharci darri annaga nuqta. Waana idinka raalli gelinaynaa waxa uu faqrada 3 qoraysaa waa inay warbixintu waa inay caddayso arrinta laga shaqaynayo iyo xogaha uu guddigu helay waa inay ku lifaaqan yihiin. Hal xog oo uu guddigu helay iyo hal lifaaq oo warbixinta ku jirtaa ma jirto. Inaan aqbalo iyo inaan idin soo gudbinona sax ma ahayn. Waxaa qasab ah isla faqrada 5 waxay sheegaysaa warbixinta waa inay ku lifaaqan yihiin, waa inay ku taxan yihiin magacyada dadka lasoo wareystay iyo hay-adaha lasoo wareystay ayaa khasab ah. Ilaa wuxuu waa warbixin ah, guddigu ma isagaa abuuranaya, meel waa inuu ka keenaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo wasaaraddiisa loo soo jeediyay isagoo ka hadlay kulanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Anigu waan u qaatay inay tahay dhaleeco ummadeed, dhaleeco oo dhabarka ka jabinaysa ummaddan Soomaaliyeed oo xabaashii laga soo saaray doonaysa inay ku sii hayso, xabaashii laga soo saaray inay ku sii hayso doonaysa. Dadaal weyn baa la soo galay guddoomiye, dadaal weyn baa la soo galay guddoomiye. Waxaa loo soo galay dadaalkaa weyn inaan gaarajka halkan aan ku jirra ka baxno. Shariif Yuusuf Cali, Sab TV, Muqdisho.